daawadayaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusub taha subscribe saar oo mobile furo daawo wararkii ugu dambeeyay axmed madobe hogaamiyaha jubbaland oo markii ugu horeysay safar ku tagay dalka kenya madaxweynaha ee dowladda federaalka soomaaliya qaabilsan aaminsanen isla markaasina dagaal xoogan kula jiro ayaa iminka wuxuu garab u doontay dowladda kenya madaxweyne uhuru kenyatta sida halkaasi cunaqabateynta ay dowladda federaalka soomaaliya u saartay ay kala qayb qaadato isla markaasina looga xaliyo sidoo kale ciidamada etoobiya dacwad ka ah ee gobolka gade isku ballaarinaysa isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya u gelinaysa gacanta sidii halkaasi oo gacan uga geysala uhuru kenyatta ayuu garab u doontaa hase yeeshee dadka qaar ayaa waxay dhahayaan waa khiyaano qaran madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa saaka safarkiisii ugu horreeyay ku ambabaxay magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya kadib doorasho loogu soo doortay maamulkaasi iyo dowladda federaalka soomaaliya oo dagaal xoogan kula jirta isla markaasi cunaaqabateyn saartay dhan walba axmed madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu soo warramayaa inay diyaarad khaasa ka qaateen gudaha magaalada kismaayo taasi oo si toosa ugu degtay nairobi sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka jubbaland isla markaasina shirar xasaasi ah la yeelan doono hogaamiyaasha halkaasi safarka madaxweynaha jubbaland ayaa salka ku haya labo arrin oo kale ah xal u raadinta xiisadda ka taagan gobolka gade ee kulamo oo la qaadan doono madaxda kenya isla markaasina uu ka codsan doono inay garab siiyaan wararka ayaa sheegaya in axmed madoobe uu nairobi kula kulmi doono siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka gade qaar iyo ganacsatada oo uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolkaasi si xal waara loogu helo arrimaha ka dhanka ah jubbaland ee kasoo cusboonaaday halkaasi isla markaasina garab uu weydiisan lahaa dhaqaalaha isla markaasina dhaqaalo xumo aad u xooggan ayaa soo wajahday axmed madoobe halkaasi oo laga yaabo in ganacsatada reer jubbaland halkaasi ay deeq usoo aruuriyaan sidoo kale waxaa lagu wadaa in mas-uuliyiinta kenya kala hadlo arrimo ku saabsan xaaladda jubbaland gaar ahaan gobolka ee go-doonka la geliyey ee maamulkiisa isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya ay gebi ahaanba go-doon dhan walba ay ka gelisay dowladda kenya ayaa si dhow u taageerto maamulka axmed madoobe waxaana xalfadiisii caleema saarka ay usoo dirtay wafdi culus oo tagay kismaayo si isla markaasina ee jebiyey xayiraadii dhinaca hawada ay dowladda dhexe saartay dowladmadyada magaaladaasi hase yeeshee dowladda kenya ayaa iminka garab taagan tahay axmed madoobe isla markaasina wuxuu u aaday sidii uu halkaasi garab ugu soo heli lahaa dhinaca kale madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray xadgudubyada etoobiya gedo iyo ballanqaadkii uu farmaajo uga baxay isla markaasina cadaadis weyn soo saaray dowladda federaalka soomaaliya haddaba khilaafkii madasha xisbiyada qaran ee sheikh shariif sheikh axmed iyo xasan sheikh ayaa soo laabtay iminkana farmaajo dowladdiisa ayay ku dhigan yihiin oo waxa ay leeyihiin balantaynii ayuu ka baxay madasha xisbiyada qaran ayaa soo saaray digniin ku aadan xadgudubyada ay sheegeen inay ciidamada etoobiya ka wadaan gobolka gedo ee dalka soomaaliya isla markaasina dowladda farmaajo ay adeegsanayaan madasha ayaa sheegtay inay xadgudbayaan ciidamada etoobiya si gaar ah ugu wadaan degmooyinka luuq doolow iyo beled xaawo halkaasi oo ay dowladda soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ka waday dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid militari si loogu cadaadiyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe inuu iscasilo isla markaasina irdaha dhan laga soo oodo kadibna uu dhaho waan isdhiibay war saxaafadeedka ka soo baxay madasha ayaa lagu sheegay in kulankaasi madaxda madasha xisbiyada qaran arbacadii lasoo dhaafay ay la yeesheen madaxweyne farmaajo ay kala hadleen arrimaha jubbaland iyo gedo isla markaasina ku ballameen in arrintaasi uu dejiyo hase yeeshee madaxweyne farmaajo ayaa ballantii uga baxay madasha ayaa sheegtay in madaxweyne farmaajo uu ka baxay ballantii uu ka qaaday isla markaasina uu hogaamiyo mas-uuliyadoodii loo igmaday taasi oo madasha ay ku sheegtay inay tahay ballankabax oo aada u heshiiyey ballankabax ku aadan heshiisyadii ay madaxweynaha la soo galay isla markaasina uu noqday nin ballankabaxyadiisii horeyba siduu ugu ballanbixi jiray iminkana tan ugu ballanbaxay madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqay dowladda etoobiya inay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha soomaaliya isla markaasina ilaaliso daris wanaagga ismarkaasina aysan dabadhilif u noqon dowladda iminka jirta oo u hogaamiyo madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre hase yeeshee waxaa iminka isku xusul duuban maadaama ballantii ugu baxay madasha xisbiyada iyo farmaajo ayaa waxaa laga yaabaa inay iminka kasoo hor muuqdaan marar kale TV-yada iyagoo ku eedeynaya farmaajo inuu ka baxay ballantii uu kula heshiiyey
hase yeeshee xaaladooda ayaa ah iminka washwash, waxaana sugnaaba wixii ka soo baxa iyo eedayntan xisbiyada ay soo jeediyeen inay u soo jawaabaan dowladda federaalka Soomaaliya. halkaa naga daawanaysaan waa calansida meeliya, fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiiso leh. dhinaca kale, Kenya oo 11 Soomaali ah ka wadatay xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska iyo kuwa militariga dowladda Kenya ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. howlgallada oo ahaa kuwa ballaaran ayaa waxa ay ciidanku ka fuliyeen deegaano ay ku sugan yihiin Soomaali reer guura ah, iyagoo uu u geystay dhibaato xooggan islamarkaasina halkaas ka kaxaystay ka qafaashay. qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay ama warbaahinta u sheegay ciidamada Kenya ay kaxaysteen ilaa 11 ka tirsan ka mid ah dadkaasi, kuwaas oo aan la ogeyn halka ay la aadeen islamarkaasina goobta ay geeyeen. dadkan reer guuraaga ah oo xoolo dhaqatayska ayay mar hore inay kasoo dul dhaceen islamarkaana wada qabteen wixii rag ahaa, halkaasina gawaarida ay duuduub u saareen islamarkaasina horey u wateen. sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi Soomaaliyeed ee la afduubtay, islamarkaasina lagu yaqaano dowladda Kenya cid walba cid ay ka shakiyaan inay soo dilaan islamarkaasina banaanaha ama hawdka ay kusoo xoraan meydkooda. ciidamada Kenya oo weeraro kala kulma Al-Shabaab ayaa inta badan howlgalla ay ka sameeyeen si gaar ah ugu tilmaamaysaday Soomaalida ku sugan xadka labada dal ee muddooyinkii u dambeeyay. Kenya ayaa xoojisay amniga deegaanka gobolka waqooyi bari si ay ugu hortagto weerarada kooxda Al-Shabaab. ma aha markii ugu horreysay ee dhibaato noocan oo kale geysata dowladda Kenya, isla markaasina marar badan ayay soo lalaabatay maadaama ay cabsi ka qabto weerar ay kaga imaado Al-Shabaab. isla markaasina waddooyinkaas laba isbuuc ka hor ayay ahayd markii waddada loo galay gawaari ay saarnaayeen rag booliis iyo rag jaamacad ka watirsanaa, isla markaasina halkaas ay ku xasuuqeen. cabsi ugu xooggan ayay dowladda Kenya ka qabtaa waddooyinkaas inay maraan maadaama shabaabka ay jidgooyo u galaan, isla markaasina ku dhufo ka dhaqaaq ay sameeyaan kadibna ay meesha iskaga cararaan. halkaa naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan subscribe saaro nala joog. dhinaca kale, Turkiga, Qatar iyo Maleeshiya oo dhisanaya isbahaysi islaami ah oo sacuudiga aanan ku jirin, isla markaasina sacuudiga iyo imaaraadka kasoo horjeedo isbahaysigaas oo dowladaha ugu quwadda weyn ee islaamka ayaa ku bahoobay. dowladda Qatar iyo Turkiga ayaa ballaarin ku sameynaya isbahaysigoodii wada shaqeyneed ee dhanka dhaqaalaha, militariga iyo farsamooyinka tiknoolojiyada casriga ah iminka lagu jiro. isbahaysiga labada dal kuma hakan keligood, balse waxaa kusoo dareen dalka Maleysiya, Pakistan iyo Indonesia, kuwaas oo wadajir uga shaqeyn doona sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalalka islaamka isla markaasina meel loogu soo wada jeesanahay kuwa caqabadaha wada isla markaasina Israa'iil la shaqeynaya. isbahaysiga cusub ee ka kooban 5 dal ee islaamka ah ayaa waxaa isku afgarteen in shir weyne islaamiga ah la qabto bisha soo socota ee December ee sanadan 2019 ay sii dhamaanayso. hase yeeshee Sacuudiga iyo Dubai aanan ku jirin, maadaama Sacuudiga iyo Dubai ay inta badan dabadhilfi u yihiin dowladda Israa'iil isla markaasina muslimiinta Falastiin si xoog ba'an u xasuuqaysa dhulkana ka boobaysa. hase yeeshee waxaa la leeyahay kuwaasi uma baahno 5 dal, haddii ay mar midoobaan dalalka islaamku wax weyn ayay ka bedelayaan. waxaana isbahaysigan iyo shirweynahan siba ka horreeyay qorshe cusub oo ay hore u qaaday dowladda Qatar iyadoo ay kaashanaysa Turkiga iyo Maleysiya, kaas oo ujeedkiisu ahaa sida loo dhisi lahaa 3 xarumood oo caalami ah oo dhanka dhaqaalaha ah. 3daasi xarumood ay qaybta ka yihiin Doha, Istanbul iyo Kuala Lumpur ayaa waxaa loo hirgeliyey sidii ay u dabooli lahaayeen dhammaan lacagaha maaliyadeed ee islaamka ee waddamada adduunka, ayaa la yiri. mahatir maxamed ra'iisul wasaaraha Maleysiya ayaa isaga shaaciyey in waddankiisu martigelin doono shirweynahaasi, isla markaana ay yeelan doonaan kulankoodii ugu horreeyay 19 bisha soo socota ee December, halkaasina lagu gurfayn doono wixii u dan ah ama arrimahooda gaarka ah sida tiknoolojiyada, dhaqaalaha iyo militariga si halkaasi kor loogu qaado. wuxuuna ka dhawaajiyey in shirkaasi diiradda lagu saari doono 7 arrimood oo muhiim ah oo kala ah horumarinta dhaqaalaha, difaaca iyo dhowrista madax bannaanida, qiyamka dhaqanka, xorriyadda
iyo cadaaladda, iyo weliba la socodka tiknoolajiyada casriga ah ee iminka adduunka oo ku tillaabsaday, taasi oo maanta hubka ugu weyn adduunka ay tahay tiknoolajiyada casriga ah, maadaama wax kasta lagu adeegsanayo, wax kastana lagu qaban karo. Hase yeeshee, tiknoolajiyada ayaa waxaa la leeyahay inayba ka wanaagsan tahay iminka sirdoonka amniga, maadaama wax kasta lagu ogaan karo. Tiknoolajiya casriga haddii aad samaysatid, waxaa hubaal ah in amniga aad ku sugi kartid, dhaqdhaqaaq walbana aad ku ogaan kartid. Shirkan ayaa qabsoomi doona isagoo ka maqan yahay Sacuudiga, kaas oo uu hore u dhaleeceeyey Mahathir Mohamed ra'iisul wasaaraha Malaysia, isagoona sheegay xilligaasi in waddankiisa uu ka niyad jabay dowladda Sacuudiga, maadaama ay tahay dowladda Sacuudiga dembiyo waaweyn ka gashay dowladaha Islaamka, maadaama ay Yemen burburisay, Israa'iilna ay garab siisay. Haatana nin mayal adag oo boqor ka sugaya ama dhaxal sugaha ah, markaasina laga yaabo inuu Islaamka, dowladaha Islaamka oo ku dunto. Hase yeeshee, aad ayuu uga carooday. Dunida Islaamka ayaa inta badan waxaa la sheegay inay leeyihiin awood iyo ilo badan oo dhaqaale oo dhanka khayraadka ah, gaar ahaan dalka Turkiga oo isagu dhanka farsamada difaaca iyo warshadaha militariga aad ugu sarreeya dalalkan, ayaa iminka waxaa la leeyahay waa uu siinayaa oo waa uu kala qayb qaadanayaa oo waa ugu faa'iideynayaa dalalkaasi. Waxaa sidoo kale ku jirta Pakistan oo haysata hubka nuclearka ah, waxaa suuqa badan geeya, isla markaasina dalalka caalamka aaminsan yihiin inay hubkaasi ay u qotoma ayay ka mid yihiin, ayaa ayagana shirkaasi ku jiro. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saarokan beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xiisale. Waxaa kaloo inoo soo socdo waa markii ugu horeysa tan iyo markii la doortay Axmed Madobe oo Kenya ka degay, isla markaasina Kenya la xaajoonaya. Haddaba nala joog oo daawo wararkayna xiga.